laba qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaad ka dhacay magaalada Ceergaabo, kaasi oo lagaga soo horjeeday dilkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Ceeriyaan ee koonfurta magaalada Ceergaabo. Mudaharaadkan oo saacado ka socday gudaha magaalada ayaa markii dambe isu beddelay mid rabshado wata, iyagoona ciidamada booliisku adeegsadeen rasaas, taasi oo ay ku dhaawacmeen dad shacaba. Balse arrintani ma ay joogsan, mudaharaadayaashuna waxay dhagaxaan iyo taayiro ku shideen shaaricyada, iyagoo qaar ka mid ah xarumaha dowladdana albaabada kala baxay. Geesta kalena dadka shacabka ayaa ku mudaharaadaya in doorasho dalka laga qabto, iyagoona wata siidhiyo kala duwan. hadda dadkii waxaa la leenayaa shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa. Waxaanu rabnaa hadda iyo hadda waba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay haddaynu nin dilay gurigiisaanu ku galno ku dhex gogaynaxisbigawadadimucaaradka waanu xabaalayna dalkan xandarada iyo dadka shacabka la leenaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unba kana loo dilay. Haddaan nahay xisbiga wadani waa xambaaraynayna nigaa shacabka. Annagu dooni mayna booliiska, booliis gobolka ka shaqayn maayaan, dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, ma xaqdaray ku dilayaan, haddaan xaloolaya dowladda. Waxaanu leenahay maalin walba mudaharaad baan sameynaa, mudaharaadkayga sii sameeya sharci ayuu aanu leenahay. Maawalba booliisku maawalba xabadaha hoose nalku dhigaa booliiska, miyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu? Khasaarihii hore oo nagu dhacay waa khasaare kale noolagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogeen magaaladuna saasay 20 xusho dhagax nagu oolayaa sanadkiisa ilaahayta muuse biixi ka tegayo. Ogsoontii 3 qof ay naga baxay eedhade, allahu naxariisto, allahu raxma, gacanka xaq daran baa dishay eedhade, ilaahayna jannada farduusaa geeyo. Iyaga maanta halkaa lagu daadiyay baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay maantana kanuu dilay? cabdi waxaan leenahay madaxweyne waxaanu ku doornay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shicib ah oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo cag jugleynaya baawar iyo awood u sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaanu ka hadlaynaa gobolladeena Soomaalilan waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Soomaalilana, taasuna mid qabata maaha, sharcigeena kuma jirto. Anaguna waxaanu leenahay muuse madaxweyne waanu taageersanahay, madaxweynaheenni baa tahay, xil baad nahaysaa, mas-uul baad nahaysaa, odey baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay, sidana arrina maaha wax macquula. Dalkaagay, dadkaaga, shacabkaaga ula khaalay. bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidanka qaranku waxay damceen inay shacabka si xaq darraa u laayaan rasaasta ugu dhigaan. Waxaanu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa ilaayo inta isbedelniman doono. doorasho, doorasho, doorasho aanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconaya, waa soconaya mudaharaadku. Maanta maaha berina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
intaasi kadibna ciidamada booliisku waa ay ka bixeen waxana soo galay ciidamada militariga oo xaaladda dejiyay balse taliya ku xigeenka ciidanka booliiska Shiine Mire Maxamed oo dharka shacabka wata ayaa goobta yimi waxana uu halkaasii kula hadlay dadkii shacabka ahaa isagoona markii dambe warbaahinta halkaas ugu waramay dadka shacabkana ugu baaqay inay rabshadaha joojiyaan oo ay guryahoodii ku laabtaan anadaba garan maayo kula carabku way qallalan yahay dadweynay baan isku xeeqnay dareeskii waan soo bixiyay ka shacabkan ku matalayay inaan kaga saaro rabshadii ay sameynayeen alxamdulillah waan isafgaranay dibna waan u saarnay wariyaashu waa goobjoog bay ahaa waxaanu islahayn dhagaxii haddaan guranaa jaalis waxaanu helnay imikaanaan dabdab iskii soo saaro oo baktiyo alxamdulilah ilaahay baa mahad leh wixii dambena haddii alla idmo waan idinla soo socotin doonaa maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taniya khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan imika mel halkaga yimi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday xiribta dhagax kaga dhacay afartan askarina waa dhaawac fudud ilaahay inuu boogadhayaan leeyahay dambe soo baxana haddii alla idmo waynu wada socon doonaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shaydaanka iska naaraan oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya waa la gaadhaya wixii wax geysta waa la gaadhaya laakiin inaanay iyagu ka dembi badan qof dembiilaha inaanay iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya waayo booliisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye ka dabataga idinku ha ka badanina waan leeyahay cabdiraxmaan ilsar saab tv cergaabo